مناسبة لغو سو دوين ايه وزير كا عصوب ايه وزارة دا مالية ده مامول كا جوبلان ايه مانتا وحا لغو قبطي مغالة دا كسمايو واركان فافاين تيسا وحا مغالة دا كسمايو كسو دري وريا هيا وابري آذان وابري مناسبة دان او احيد ميسي هرسره لو سو اغاسمي اسلامر كاسنا لغو سو دوين ايه وزير كا وزارة دا مالية دا جوبلان مدان حسين حرسي احمد وحنا سيدو كلي حفلة دان سو اغاسمي ميت كمد اه بيلاها دقا دقا ندا جوبلان كونا بيل اه وزيركا bulshada qaybaha ee kala duwan ayaa ka soo qayb galay kulankan oo isku jira odayaal dhalinyaro iyo waliba habeen sidoo kale waxa xafladan qayb ka ahaa qaar ka mid ah golaha wasiirada Jubaland xildhibaano iyo wasiirada dawladda maaliyadda Jubaland mudane Xirsigaani ugu horeyn waxa hadalka qaatay odayaashii wax garadkii ka soo qayb galay kulankan waxana hadaladoodii ka mid ahaa waxaan xafladan kuma muusayna kuna soo dhaweeyayna aanu ku soo dhaweeynay idinka sida sharaf talana aad uga soo qayb gashaan وزير كعصب وزير كماليدة حسين حرسي أحمد وزير كاس الله مقعابي وزارة ماليدة حل كاسو أحل أرق وحان ومد صوماليات يعني ماشي نكون بارتقاني وشيقينا إن أنك بيالهان ومد صوماليات سود ويني مسؤولية صوماليات سود ويني وزير كسود ويني صومالي نمو ودنياد شبلان نمو إيوه حل كاس نمو إن وزقلها وزارة قلها وزارة ay ku shaqeeyaan wasiirkuna uu saxil kasnimaa xilkiisa ugu gubto idinkoo ah umada Soomaaliyeed xafladda aan idin ku soo dhaweeynay aan idin ku maamusnay idinkana waxaan idin ka rajaynaynaa in aad sida aan anagu idin soo dhaweeynay aad u soo dhaweeysaan dowlad goboleedka Jubaland Hussein Xirsi Axmed xildhibaan Hussein Xirsi Axmed inta hadaan ka gudbo waxaan naftayda iyo tiimna u dardaarmahay cabsida Ilaahay cabsida ilaahay way kooban tahay waxa weeye wixii ilaahay naga nahiyay oo nalaga helin ayaa wixii ilaahay nagu faraliyay oo nalaga waayay allah la waafajiyo xafladdan way iska kooban tahay oo dhammaan xildhibaanada iyo golaha wasiirada wasiir xuseen wasiir dowladda maaliyadda xisgaani iyo dhammaan odayaasha ka soo qayb galay xafladda waad idin salaamayaa xafladda waa maamuus oo waxa lagu maamuusay wasiirka nin faarax qaran dhiijira ku dhiijira hadalka arhooy hana gaabnaada hana gabal macaada xafladda hadalkeedu waa iska gaaban yahay wasiir soo dhawow meel fog kamaaday maanin xildhibaan Jubaland baad ahayd mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankan ayaa wasiirka u rajeeyay in xilka loo magacaabay ilaahay ku astiro laakiin waxaan ku toosanahay ilaahay baana maratay walaa nusaki cala laahi axad qof wanaagsan qof fiican ammaanada waxaana waa ammaano qof u dhibtay maahane waa ammaano ummadeed weyaan maamada laga qaadayo yaanyada gadaysa oo banaanka taagan oo laga qaadayo iyo ninka dhagaxa soo jabshay oo asagoo gacmihii wali xanuunayaan gaari uu ku soo raray loo dhigay maratay meel inta loo istaagay leeyahay waxaad bixinaysaa wax la wada leeyahay ammaano weyn weeye waxa ugu mudan baa waxay tahay waxa weeye hambalyadu iyo tahniyadu waxa weeye waa la isugu hambalyeeyaa xilka laakiin qofka waxa weeye waxa raacayaayi waa waafajinta ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ducada loo ducaynayo yaa isaga wuxuu ah waxaan leeyahay wasiir soo dhawow aad baan ugu faraxsannahay beeshu kuu soo dhaweysay guud ahaan reer Jubaland baad wasiir u tahay reer Jubaland halka waa ku idin yihiin oo ku soo dhaweynaya ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay wasiirka wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Jubaland mudane xildhibaan Xuseen Xirsi Axmed isagoona u mahadceliyay marti sharaftii kasoo qayb gashay kulankani bacda taxiya waxaan rawxatay inaan aad inigu mahadceliyo kasoo qayb galka aad kasoo qayb gasheen xafladdan maanta qaasatan aniga laygu maamuusayo aad baan idinka mahadcelinayaa runtii sharaf bay ii tahay intiin oo dhan inaad noo imaadaan nagala soo qayb gashaan waxaan rabaa inaan dowladda Jubalandna u mahadceliyo xilkaa culus oo loo arkay duruufaha maanta aan ku jirno dadkii maareyn lahaa inaan ka mid nahay runtii ma aha keligay wasiir ku-xigeenka ayaa halkan fadhiya wasiiru dowlaha saaxiibkayna Farsi Jaamac Gaane ayaa isagana halkan fadhiya intayaduwa maanta xil iyo culays ayaana loo dhiibayo markaati aad ka noqonaysaan waa beri
aadan waa bari Soomaali Cable kismaayo ee xarunta ku meel gaar ku ah maamulka Jubaland.